waan looga shaqeeyey in waaheynta nabadgelyada laga shaqeey guddida ganacsatada iyo culimada isugu jirta ee suuqa waaheen ayaa kulan casha a waxay ku maamuuseen qaar ka mid a muxsiniinta qurbajooga ee ka qeyb qaatay qaadhaankai suuqa waaheen daafuurka kulankan ayaa waxaa hadalle ka jeediyey xubno ka mida guddidan isku dhafka ah waxaanaay yidhaahdeen waxaan u mahad celinayaa walaalaha qurbajoogaae shilinkoodii iyo wakhtigoodii labadaba isku daray ee soo taakuleeyey walaalahooda halkan ku dhibaatoobay waxaad muujiseen walaaltinimo waxaad muujiseen islaamnimo waxaad muujiseen damiir xaya oo nool uu damqanaya walaalih walaalahood walaaleyaal waxaan ugu bishaarayneynaa bulshada intayna maqlaysa iyo khyaarta halkan aan caawa ku wada joognaba lacagtana soo gaadhay totalkeeda waxa weyaan toban milyan saddex boqol af saddex iyo afartan kun oo dollar markaa lacagtaasi guda iyo dibay bay ka kala timi waxay ka timi sidaa aada maqlayseen qaaradaha adduunka oo dhan intaasi kadibna waxaa hadalka iska dabaqaatay xubno ka mid ah qurba joogtii munaasibada <muchos> lagu maamusay waxaan idin leenahay jasaakum ullah khayr jasaa ilaahayd ka abaalmariyo hawsha ballaarhan ee a u taagnaydeen muddada afarta bilood iyo barka dadkii xoolahooda ilaahay subxana watacala darteyd u bixiyey oo runtii juhdi fara badan geliyey hooyooyinkau badnaayeen habeen iyo maalin cararayey dadkii suuqyada garaacayey albaabada garaacayey jaararka sameeyey ee jaararka ka yibinayey ilaahay subxaanah wa tacaalaa ha barakeeyo

runtii qanaaco fara badan keentay isla bilowgiiba runtii n waxa weeyaan wxaan ka malnaqaynaa soo dhoweyntanooaadanoo samayseen riportka ama ma garanaysaa ee warbixinta buuxda ee aadana siiseen halka wax marayaan anagu dadka waxaanu kaga duwanahay waanu isku wada xidhanay dhammaante jaaliyadda soomaaliyeed nooc kastay leedahayna runtii way cajiibeen hadalkii ka soo baxay guddida iyo culimmadaba waxaa hormood noo ahaa dumarka reer australia ee soomaalida ah maashaa allah iyagaa runtii hawshii qaatay annaguna waxaanu ka hayn technical in aanu isku masaajiddadii u habayno oo aanu hawshii la qabanno gebagabadiina waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddida gurmadka suuqa waheen ilaahay idinka abaalmariyo wanaag badan baa samayseen dadaal badan baa samayseen waqhti rabadaana waan daawanaynay sidaa u shaqaynayseen mara waana ilaahay dhaqankuina siiyey inaynu iscaawino markay dhibaatada inagu dhacdo oo qof walba halkiisa ka dadaalo annagana runtii waxaynooahayd wax cajiib oo dee bulshadaa somaliland a aragteen yani qaar baa markay wax noo keenaa ata duma siiam m t va هو قلاني انترنت دعيفي دي نحوصو ديقو قناعسي قاقا ما الفيبركا وحد دريمي دونتان اسبدل قناعسي او وي